bismillah sheekadu waxa ay noo mareysay halkii gabadhii ee si zaa'idah ugula qeylisay iyadoona aad ugula yaabtay waxay sida tan ugu qaylinayso intay la yaabtay ayay ka soo tagtay jikadiina ugu soo baxday waxay u timaaday waalidkeedii والد كذي اياه وحوك قاذي امتحان ووحل يري وحد اخر نيسو اذل وعيناتك صبح سؤال أيوك وويدي والد كذي ويكو ذا جوابتي وضيقي وكرياق وحوري وحتاق ورفيعا واسكح ذا ذنوا ادو في عنتاي عشرة ذي اذى اه صامرين ماداذا صابح ما مانتو حديرة عيساء لنكا ايو ماشو معانيك كيهي سذوك كلايتنا اردي او كبرى wuu soo waday aabbaheedii iyadoo kuxun uysan jeclaysanaynin rabtan ahamigeeda wuxuu yahay inay fooshato wuxuu keenay fasalkii wuxuuna yidhi hadda kadib gabadhan ayaa waxinii noqon doontaa maclimad ku-xogeyn sababtoo ah cashirada ayaaniga saacidaysaa gabadhiisii way bilaabda cashiradii ardaydiina si fiican ayay ugu meerisay aabbihiina wuxuu ahaa mid dhegaysanaya ardaydana la fadhiya goortii xiisadii ay dhamaysay ayuu wuxuu ku yiri hadda kadib aniga ayaad ilo shaqeynaysaa inta ayaad joogaysaa mar alla hadalkaas markaa maqashay inantii way ka naxday sababtoo a maysan dooneynin ina ayada noqoto macalimad sidoo kaletana abukaata maysan dooneynin inay noqoto waxay rabtan barato cunokarinta waxay aragtay saacaddii inay ku dhammaatay waqtigii cunada la beri lahaana ay joogto way soo oroday waxay maaday dhanka iyo jikada waxay ka raarraadisay gabadhii wey weysay aqalkoo idinna wey ka weysay markay xaqiiqsatay inay tagtay ayaa waxay iska soo fadhiisatay dhanka iyo beerta gurigooda ayadoo iska cabaysa shaax waxa gadaasheedii hal mar qura ka soo baxay gabadhii caawisada ahayd taasoo indho aad u kulul gabadha ku kuuraysa haddaba maxay damacsan tahay midaani si aayar aayar ah iskugu beddelayso wijo xun gabadhii markay aragtay hal mar ayay ka naxday wajigeeda siduu uu eg yahay deetana waxay iska dhigtay mid yaroo degan waxay tiri aniga ma bixin adiga ayaan ku sugayay si aan kuu baro cunno karinta gabadhii aada ayay u faraxday waxay tiri aqalkoo idil waan kaa waayey xageed ku jirta adiga xageed ku dhuumaalaysanaysay waxaan mooday inaad iga tagtay intay hadalkaad sii odranaysay waxay maqashay gadaasheeda sharqan intay yaro fiirisay waxay ogaatay gabadha hooyadeeda inay tahay taasaad soo baadi goobayso hal mar intay boodday ayaa iyadioo dhan miriqday isqarisay meesha waxaa ka soo baxay hooyadii waxay tiri haye xaggeed u socotaa adigu maanta wax bixitaana ma jiro soo gol aqalka waxay raadisay irantii weyna weysay ayadoo nacsan ayay iskaga soo noqotay way fahmi weysay meeshii ka baxday hal mar waxay kasoo muuqatay ti ayad oo si la yaabla u soo baxaysa isla gabadhii meeshii ay ka dhaqaaqday hooyadii waxay bilaabay habeenkii markii la gaaray inay xirxirto dirshadaha sidoo kalena albaabada dhan wada xirxirto gabadhii ayaa weydiisay hooyo maxaad aqalka mugdig noogu dhigaysaa hooyadii ayaa waxay tiri xilligaanoo kaleete waa xiliga uu soo baxo waxaan la garanaynin taasoo ay dadkeeni horeeta noo sheegeen aqalkana in lagu waxgalana ay waajib nagu tahay gabadhii waxay fahm weysay waxaana waxay yihiin toosh intay soo qaadatay ee banaanka ka qaawisaysay ka waxay aragtay caleemihiiyo idiloo soo daadanaya iyo caleemo aan la garanaynin sidoo kaleete kuwaasoo sameynayo dhawaaq in yar kadib meeshii waxaa kasoo muuqday gabadhii ka caawisada aheyd taasoo markaan wejigeedu aadu xun yahay waxay iska dhigaysaa qof dhibaato ku jiro cod waxay bixinaysaa yicaawiya yocaawiya yaa. noocaasoo kaleeta ah gabadhii markiy maqashay bannaanka waxa ka qeelinayo ayaa waxay istiri allah gabar ayaa dhibtoonaysaa waa inaan baxaa aan caawiyaa intay tooshkii dhigtay ayaa waxay bilaabday inay usoo orado siy u caawiso gabadha dhibaatada haysata hooyadeedii ayaa dharbaaxsho ku dhufatay waxayna tiri aniga so kuma oran bannaanka ha u bixin lugtaada banaanka haddaad dhigtid ogow dhibaato ayaa la kulmaysaa kolkaasee waxay tiri waayaa hooyo wax ii sheeg bannaanka waxaa igu diidaysid xilligaana ogole markii la gaaro waxaa bannaanka usoo daadin jiray dhammaan caleemaha oo idil waxaana soo bixi jiray waxaa aan weligiisa la arkin kaliya indhihiisa unbay arki jireen dadka maalin maalmaha ka mid ah islaam waalan oo xanuusan ayaa habeenkii markii la gaaray aqalka banaankiisa oo ugu soo baxday si caleemahan socda ee banaanka iskaga xaqdo laakiin waxay ogeen inuu bahalka u caleemaha soo daadinayo mar alle markuu arkay islaantii oo idil wuxuu ku furay dabeel aada u xoogan iyadoo idilna ways celin weysay geedkiy ku dhegneyd imacalaacyadii dhulkii ayay ikala foqeen bar ee ka baxeenna dib dambana looma arkin kolkii waaga u baryana bahalkii meeshii ayuu ka tegay halka ilmaheedii ay u ooynayeen hooyadooda iyagoo way arkayeen waxna way u qaban waayeen xitaa inaga waxba waan u qaban weynay وحاتري هادا وحان كاقا ديجايا إن هاد برنانك او بحديد حلا يضا نوكا هذا أيها هادا كجرتو إن اغان هاليس هاي نو سو جيدين قول كاسا وحاتري هويو آديقو إسلام تاس مركي لو محادو عاوين ويسي هو يدي ايا هادا الكي كاقا تاكتا إن انتا يدي وقت لس عاوية يوحاجرو وقت آن لس عاوينين قول كاسا وحاتري إذن كوالد في عن متهين محادو عاوين ويسين قف دي يا inanta yar waxay ahayd mid ka fikiraysa keliya dhibaatada qofka ku dhacaya laakiin ma moogo haddii aad banaanka u baxdid xitaa dhibaatadaas inay ku saameynayso weli waxay maqlaysay isla dhawaaqii gabadhii amar diiddo ayay mar labaad soo sameysay intay banaanka soo istaagtay ayaa waxay tiri ku aaway ku aaway waxa dhawaaqa sameynayana waxay ahayd waa gabadha shaqaalaha taasoo dabinkan ugula tala gashay inay gabadha wax dhibaato ah ugu gaarsiiso sababtaysas u sameynaysana lama yaqaano bahalkii ayaa soo baxay wuxuu soo daba raacay gabadhii si uu dhibaato uu gaarsiiyo laakiin nasiibkeeda wanaagsanaa dartiisa isla waaga wuxuu u ekaaday min waad beri ah bahalkiina dib ayuu ugu noqday gabadhuna waxay ahayd mid weli sii fiirfiirinaysa codka gabadha dhibaateysan waxaana tiri alla way dhimatay oo hadda codkeedii wuu joogsaday deeta caqalkeedii ayaa iska soo gashay waxay bilaabday inay oydo aabaheedii ayaa u yimid wuxuu yiri maxaad la oneysaa inanteediyey kolkaase waxay tiri aabbo xalayoo idil waxaan maqlayay dhawaaq gabarii odhanaysa iyo caawi koortaan bannaanka u baxayna waan waayey oo waan caawi kari waayey aabihii ayaa wuxuu yiri qalad ayaad samaysay naftaada ayaad dhibaato u soo jiidi lahayd dhawaaq walba aad maqashid ma aha mid run bannaanka inaa ugu baxdidna maysan ahayn goortu waagi bariyey gabadhii shaqaalaha waxayb ahayd mid hoosheeda iska qabsanaysa inantii ayaa u timaaday waxay tiri xalayoo idil wax xun ayaan maqlayay kabar maskiin ah ayaa bannaanka ku ooniyeysay waan awoodi waayey inaan badbaadiyo iyadana waxaan aaminsanahay so. inay dhimatay waxay tiri qalad ayaad samaysay waxay ahayd inaad caawiso si walbaha kuu qaadatee goortaasee bilaabday inay oydo gabadhii ولبا سحون اي او او وأنا كري وان كدا هاي وحا هدية هادية دون سيد انا دعاوي عاوي سيد وحا ترى سيد مركا اد مقشيد عدد كاسو كلاتي مدون اي سا اينا انكو شرحو كذا